badda ayaa ah nimcooyin uu Alle ku galaday bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaa ka buuxa khayraad dihan oo u baahan tabcasho iyo tababusho baaxad weyn si bulshada Soomaaliyeed ay uga baxdo saboolnimada. Xeebta Muqdisho waxaa si maalinlaha ugu tamasho iyo dalxiis u taga kumayaal dalxiisayaal Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye. Walow ayna badnayn, laakiin caasimadu waxay rajaynaysaa inay noqoto hoyga dalxiiska ee wadamada Geeska Afrika. Kadib burburkii dowladnimo 1919-kii iyo dib u soo kabashadii qaranka Soomaaliyeed, xilligaa caasimadu baddu ma helin daryeel iyo ilaalin joogto ah. Hadda, muddo sannad iyo dhowr bilood ah, xeebtu waxay ka caagtay nooc walba oo wasaq ah, sida bacaha, qashinka, caagaga balaastikada ee sida xilkasnimada darrada ah loogu soo tuuro xeebta iyo wixii la mid ah. Waxaan ku bilaabnay 6 qof. Maantana waxaan dareemaynaa waa ilaa 400 qof ayaan gaaraynaa. Fikradda inagu dhaliyay waxay ahayd maadaama aragnay isticmaalka bicihii iyo balaastikada inay sii kordhayaan oo dhibaato ku ah deegaanka iyo nolosha noolaha iyo dadkaba, ayaa waxaan u adkaysan weynaa, ayaa waxaan go'aansanay inaan baddeena annaga nadiifsano maadaama ay tahay nadaafadda asaaska nolosheena. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee saameynta ku leh nolosha aadanaha waxaa ka mid ah siduu u egyahay deegaanka uu aadanuhu ku nool yahay ee uu noloshiisa ay ku tiirsan tahay. Annaga nadaafadda waxaan ka bilaabnay xeebta oo ah meesha keliya dhammaan bulshadeena ay ku kulmaan, ama gobolka Banaadir dadka imaaday, dhammaan degmooyinka ku xeeran dalkeena, iyo ama qofka xataa dalka dibadiisa soo noqda meesha imaanaysa, ay tahay in wacyiga ka bilaabay inuu maanta u gaaro xaafadihi oo xataa wacyiga nadaafadda iska bedelin oo maanta arkaysa laamiyadeena nadaafaddeeda nadaafadda hore maahan, xaafadaheena xataa nadaafadda laga qabanayo nadaafadda hore maahan. Xataa maanta waxaa bilaabmay tartan degmooyinka u dhexeeya dhanka nadaafadda. Ololaha nadaafadda xeebta Liido oo ah olole nadaafadeed oo dhalinyarada isdiryaal ah la soo shaadhix tageen si ay uga qayb qaataan dadaallada kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, waa olole iyo barnaamij wax ku ool ah, sidoo kalena waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed iyo quruxda caasimadda oo ka gedisan hal abuuradii lagu yaqaanay ololada mutadawiciinta ee dhalinyarada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhalinyarada ololaha isxilqaanka nadaafadda xeebta Liido oo 784 maraya. Runtii 2 sano ku dhawaad subax kasoo jimcaha halkan aan nadiifinaa, waxyaalaha aan isdhihi karo maanta way qabsoomeen ama isxilqaankan way ka hirgeleen waxaa ka mid ah in dadka xeebta ku ganacsadaa runtii badankoodu ay fahamsan yihiin maanta in qashinku uu dhibaato ku yahay noolaha badda ku nool iyo bilicda caasimadda ama xeebta intaba. Runtii waxaan rabnaa caasimadda waddankan joognaa, xeebta waddankan joognaa, gobolladu inay nagu daydaan aan rabnaa, dhalinyarada xeebaha jooga oo gobollada jooga inay ku daydaan dhalinyarada caasimadda joogta ee xeebta nadiifisaan rabnaa. Mar fariin waaye, mar caafimaad waaye, mar deegaan qurxin waaye, mar waajib gudasho muwaadinimo waaye. Subax kasta oo jimcaha, kooxdan hormuudka u ah ololaha waxa ay kasoo kala kicitamaan guryo iyo degmooyin kala fog. Waxay dheelmasho hore kasoo jarmaadaan degmooyinkooda si mutadawacnimo ah. Waxay dhabaha soo qabsadaan wadooyinka caasimadda, kadib waxay cagta soo saaraan xeebta Liido oo ah bartilmaameedka maalintooda jimcaha. Cawalba subaxdii 6 subaxnimo meeshaan ahaan diyaar aan ku nahay, marna mushkuleetkii soo qaadanaa, mar baawuran soo qaadanaa, mar bajaajkeenna ku soo dhacnaa. Alxamdulilaah, halkii caagoo qaadna waxaan aaminsannahay inaan maxay ahaytood aan badbaadinay noolo ku jira badda, inaan badbaadinay aaminsannahay baddaas noolaha ku nool iyo maxay ahaytood hawada ka imaad waxaa wax annaga aan qaadano. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in la barto hawshaan. Dhalinyarada, wiilasha iyo hablaha iskugu jira waxay jimco kasta u mudan yihiin ka shaqaynta danta guud iyo qidmaynta qaranka, oyna faa'iido iyo dheef dhaqaale ayna ka helaynin, laakiin waxay isku wacad gashadeen in kaalinta isxilqaan ay kaga qayb qaataan qurxinta xeebta Liido oo ilqabad u ah dadweynaha dalxiisayaasha inay ka nadiifiyaan wasaqda lagu soo qubo bataaca iyo qashinka ka soo caariya gudaha badda, kuwaasi oo aanan u fiicnayn bilicda deegaanka. 6 sano aanta jooga anaga ka horna waa la joogi jira, qashamaha iyo kuwaas ka dhooban aaska imaan jirno. Marka meelaha ka aruurisa ma leh, haddii aruurisa meelaha geysa ma leh, meel ina bacas kaga xirnaa guryaashiisa geyi jiraan meelaha lasii tuuri jira. Haddana maadno aruurana meel la geeyay qashanka waa qaadaan, baawurtaa la qaadaa, banaankaas ka dhignaa. Jimcihii iyaka noola joogaan nadaafad oo waxaan waa u jeednaa oo xoog leh, naayarada waa ka faraxsanahay.
لما أنا دخلت واحد وشجعه دل كان ودل كولي طب ما لزوم وعيت هذا طر عاد من الحين الحين كان معي وهذا ركتين إنه حرق الشيء على التيب شايش حقا أقول تمد ما تريدينه فح سببي قشك إيه ليالك أقولك قارهان بعيالك فايدو وعكش تا دمك بع أمي أي قالت إنه جروح ولا قيمة له أكسجينك أوكي أمي قالت أي قالت إنه قسم ببني سمي قاد كره وأمي إنه جروح ولا شيء عذر الله بقف أو استقانا طرق فوضى تل تل أه يكو حجر جار أصحبة حد على الله نضاف دا وحو نقد مد أي دتك أو دمي أي كقب قاتان أو أسبوع قست وحا كسر بيرة دد أصب بلا بد مشروعا ما هين واحد بدل مركل الله إيجا جوكتين تساء